waxay ku horeyn doontaa warbixin uu ina siiyo wasiirku oo kooban oo ah shaqada guud ee wasaaradda qaybaheeda kala duwan iyo wixii warbixin ah oo markale wasiirku ina siiyo. Intaasi markay dhammaato, mudanayaashu waxay soo jeedin doonaan su-aalahooda. Su-aalaha waxaa ka jawaabi doona wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska haddii uu u baahdo tafaasiir dheeraad ah. Waxa uu igman karaa ama uu su-aasha tafsiir dheeraada u gudbin karaa agaasimaha guud iyo madaxda kale ee wasaaradda, wixii technical ah, wixii policy ah iyo siyaasada waxaa iskale wasiirka. Laakiin wixii technical xaq buu u leeyahay inuu wasiirku u gudbiyo oo u dhiligeed gareeyo xubnaha kale ee la socda. Haddii la yidhmo si asluubaysan aynu wasaaradda usoo qoranno, hadalladeeda usoo gudbidno, haddii la yidhmo waxaan kaba aad iyo aad ugula dardaarmayaa mudanayaasha fadhiya marka laga reebo qof aan anigu fasax siiyo inta ay socoto, qofna inaanu kici karin dabada noo bixi karin. Haddii la yidhmo oo qofku maadaama uu isagu rabo inuu wax uu su-aal weydiiyo, waxaan loogu leeyahay isna uu dhagaysto inta kale su-aalahooda iyo aarada wasaaradda soo gudbinaysa. Xaq loogu leeyahay insha allahu tacaala waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka oo warbixin ina siiya haddii ilaahay raalli ka noqdo. Kusoo dhawo mudane wasiir sheekh axmed dani baale buu soo noqonayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ofur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirgudoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxda wasaaradda waxbarashada ee ila socotay, warbaahinta iyo howlwadeenada golaha wakiilada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee shirgudoonka iyo hoggaankooda shirgudoonka in ayna siiyaan fursadan aanu ku jeedino warbixin kooban wixii macluumaada ama su-aale markaa xubnaha golaha wakiiladu na weydiinayaana aanu ugaga jawaabno, oo runtii fursad muhiima noo ah wasaarad ahaan. Marka hore, sida aynu ognahay, wasaaradaha mid waliba waxay leedahay hawl gaara iyo waajibaad ay qaranka u hayso. Wasaaradda waxbarashada waajibaadka ay qaranka u hayso waxaa waajibiyey qodobka shariyo tobanaad ee dastuurka, faqradiisa kala duwan, xeerka waxbarashada iyo xeerka kala xadaynta awoodaha iyo laamaha dowladda. Sidaa awgeed, wasaaraddu waxay dejisay qorshe ay ku shaqeyso oo shantii sanaba mar dib u eegis lagu sameeyo, oo ujeedadu tahay sidii loo gaari lahaa waajibaadka ay xeerarka iyo siyaasadaha qaranku ay ku waajibiyeen. Sidaa awgeed, wasaaraddu nidaamka ay dejisay wuxuu higsanayaa saddex himilo oo kala ah: himilada koowaad oo ah fidinta waxbarashada, tan labaad oo ah tayeynta waxbarashada, iyo tan saddexaad oo ah maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Si loo gaadho himilooyinka iyo waajibaadka, qaab dhismeedka wasaaraddu wuxuu u qaabaysan yahay sidii loo gaari lahaa maarata himilooyinka. Tusaale yar haddaan idinka siiyo, marka himilo walba waxaa ka shaqeeya shan waaxood baa ka shaqeeya. Oo tusaale ahaan, himilada fidinta sidii loo gaari lahaa waxaa ka shaqeeya waaxda tooska waxbarashada tooska, waaxda waxbarashada dadban, waaxda farsamada gacanta, waaxda dheelitirka waxbarashada akademiga af soomaaliga, iyo waaxda daryeelka shaqaalaha iyo ardayda. Waaxda tayeyntana waxaa ka shaqeeya, himilada tayeyntana waxaa ka shaqeeya waaxda taya dhowrka, xafiiska imtixaanaadka, kulliyadda tababarka macalimiinta, xafiiska horumarinta manaahijta, iyo waaxda cilmi baadhista iyo curinta. Maamul wanaagga iyo maamul wadaaggana waxaa ka shaqeeya waaxda qorsheynta, cududda shaqaalaha, xidhiirka gobollada,
iyo baabul daadejinta diiwaangelinta iyo liisamada iyo xog isgaarsiinta guud ahaan waxa Soomaaliland heerka waxbarashadu wuxuu u qaybiyay heerar kala duwan oo ah barbaarinta dugsiyada heerka koowaad iyo dugsiyada hoose dhexe dugsiyada sare iyo jaamacadaha jaamacadaha marka waxa xukuma wasaarad ahaan siyaasad ahaan way u hoos timaadaa laakiin waxa si toosa in hawsha u qaabilsan komisiga tacliinta sare wasaaradda dawladda siyaasad ahaan iyada mas'uul ka ah marka detailska waxbarashada inuu halkan aynu ku wadaagaynaa wuxuu ku koobnaan doonaa ilaa iyo dugsiga sare maadaama waxbarashadu wasaaradda waxbarashadu ay fulinta intaasi toosa ay ugu shaqo leedahay komisiga tacliinta sarena ay qaabilsan yihiin maaragtay jaamacadaha iyo heerka labaad Soomaaliland waxa guud ahaan maca jaamacadaha marka lagu daro 500,000 oo arday ayaa wax ka dhigta oo u kala baxa 18,000 oo barbaarinta 350,000 wax yar maa ka dhiman oo ah dugsiyada hoose dhexe 4,000 oo aqoon darsad ah ama waxaa la yidhaahdo alternative education iyo 74,000 oo dugsi sare ah marka la isku inta hadheera waa intii jaamacadaha goobaha waxbarashada ee barbaarinta ilaa iyo dugsi sare ku yaalaana waxa weeye 2,290 waxaana diiwaan gashan 23 jaamacadood shaqaalaha ka shaqeeya ee public iyo private ba ka shaqeeya marka la isku daro waa 13,703 7,307 waxay ka shaqeeyaan barbaarinta 13,607 waxay ka shaqeeyaan dugsiyada hoose dhexe 2,600 waxay ka shaqeeyaan dugsiyada sare 2 sano ugu dambeeyay wasaaradda waxbarashadu waxay ama iyadu si toos ah u dhisto ama cid kale hal kaashato waxaa la dhisay 136 goobood waxbarasho marka goobo waxbarasho markay leenahay ilaa barbaarin ilaa iyo dug sare ku jira library-yada ayaa iyaguna intaa dheer waxaa jira 103 iskuul oo nutritional feeding lagu support gareeyo rural area-da ama miyiga u badan si loo si are ardaydu waxbarashada tayadooda loo soo fadhiyo loona soo jiito tiro badan waxaa miisaaniyadda kab laga siiyaa 84 dugsi oo isugu jira 5 xarumood oo ku agoomaha 23 dugsi oo hooy ah iyo 7 iskuul oo baahiyaha gaarka ah iyo 5 iskuul farsamo gacmeed 3 criteria baa ayaa baahida lagu siiyaa dugsiyada public ee ama xarun agoomeed ee hooy ah ama hooy ah ay ardaydu saxdaan ama farsamo gacmeeda ama baahiyaha gaarka ah waxaa 2 sano isdaaq waxbarasho la siiyay 560 arday waxaa kaloo sameeyay dhulkeena miyiga reer guuraaga barba guurguura qaabkii waxbarasho loo gaadhsiin lahaa intaa imika aan sheegayaa waxa weeye fidinta waxbarashada wixii aanu ka qabanay iskuulada la dhisay dad badan maanay waxbarashadooda waxba ku biirinayna waxa ka mid ah reer miyiga guura waxaa kaloo ka mid a dhaqata beeralayda filiqsan ee aan reer walba loo dhisi karayn iskuul waxaanu qaybinay qaab cusub oo ah casharadii oo aanu ku duubnay tablet qoraxda ku shaqeeya oo aan internet iyo light midna u baahnayn oo casharadii lagu duubay oo dhan fasalka koowaad ilaa iyo 8-aad oo tijaab ahaan loogu qaybiyey in maarata degsimooyin miyiga oo dabeetana imika qiimeyn lagu sameynayo miyiga waxbarashada saama lagu gaadhsiin karaa haddii ay hir gasho waxay noqonaysaa in markaa tiro badan la soo iibiyo saa lagu qaybiyo oo markay
reeru kala guuraan oo ka yiri maxaa iskuulkiisii la guuray kaliyi aan shabkuro radio baayadan la qaybiyay oo doonayna in isbarbar dhigo radio sidaan ma u kordhinaya oo ay ku duubayna casharadii mise tablet kan uu qofku arkayo ee macallinkii wax sharaxaya oo afka suuldabaalaha xitaa uu maarta lagu sharaxayo macallinka sharaxaya qof afka ku tarjumayaana oo macallinka daba taagay si dadka baahiyaha gaarka dhagaha ka qaba loo gaarsiiyo mararka qaarkood waa ortihiin wax inaga hor yimaada duruufo sidii COVID-19 oo kale ama abaaro beriga waxaan isku daynay in telefishinada lagu gaarsiiyo maarata waxbarashada laakiin dee in kooban bay gaarsiinaysaa waxa weyaan waxay naqaanaa dadkeenna boqolkiiba horta imisu gurigooda t v yaala boqolkiiba imisaa leer helaya xataa haddii t v laga sii daayo hal t v leeyihiin lix caruuri markay isku guri joogaan keebaa dee loo sii daynaya casharkiisii laakiin dee duruuftu marba wixii ay saamixda baa la sameynaya waxaa kale oo wasaaraddu samaysaa wacyigelin joogtaa si waalidka looga dhaadhiciyo muhiimadda waxbarashadu leedahay waxbarashadii waxaan ku fidinay oo kale dadka waaweyn oo ilaa 12 kun oo qof waxbarasho loo fidiyey oo aanu gaadhsiinay suuqyada magaalooyinka in dadka wax ku iibinaya xitaa macalin ku wareega oo tiro go-an oo maaragtay dadka waaweynaba wuxu dhigaa waxaa kaloo ku fidinay tijaabinay sanadkan ciidamada in kuwa meelo iskuul ku yaalana gelinka dambe waxbarasho loo furo kuwa xeryaha miyiga ku yaalana aynu isku dayno in xeradooda macalin loogu geeyo oo halkaa loogu dhigo waxaanu tiro koobnay imise meelooda Soomaaliland 10 qoys iyo wax ka badani 1 kilomitr oo iskuweer ay degan yihiin oo iskuul loo dhisi karabaa jira 1613 baa laga soo tiriyey 733 baan iskuul lahayn 806na way leeyihiin sidaa awgeed waxa aan anoo fursada ka faa'iidaysanaya aan golaha ka codsanayaa inaynu niyadda ku hayno marka miisaaniyadaha la dejinayo in aynu sidii aynu u gaadhsiin lahayn oo weliba dhulka miyiga u badan wax soo saarkeena ugu badanna waxa soo saara reer miyiga laakiin resourceka ugu yar baynu ku celinaa markaa sidii aynu waxbarashada u gaadhsiin lahayn intaasi waa fidinta waxbarashada wixii aanu ka qabanay dhowaanahan dhinaca tayeynta oo himiladii labaada macallimiinta tababar joogtaa baa loo sameeyaa oo 2 nooca midna ardayda dugsi sare ka soo baxday baa 2 sano la tababaraa dabeetana intii wasaaraddu qaadan karaysana way qaadataa inta kalena dee private-ka ayaa qaata qaarna marka fasaxa ay yihiin kuwa iminka shaqaala ahina ayaa tababar loo furaa waxa kale oo aanu dib u eegisi imika lagu sameeyey manhajka waxbarashada oo markii hore ahaa qaabka loo yaqaano maaragtay spiralka ama af-Soomaali baan isku dayno meersiyada imikana waxaan u bedelnaa qaabka linearka oo tusaale ahaan ardayga dugsi sare dhigtaa waxaynu naqaanay 4 sanaba wuxuu qaataa xisaab waana xisaabtii oo isku wada nooca laakiin marba la sii ballaadhinayo laakiin imika waxaan doonaynaa inuu ujeedo walow waxbarashaba mar uu koras ku qaato oo tusaale ahaan sanad uu dhigto koras la yidhaahdo algebra sanadka ku xiga uu qaato koras la yidhaahdo trigonometry ka ku xiga uu qaato dee wixii kale dadka ku aqoonta leh ay dejiyaan maaragtay financial mathematics calculus sidaasoo kale maaddo kasta oo afartan maaday qaataan afartan maadoo mid walba magac leedahay qaataan waxa kale oo sanad walba ay noognay imtixaanka u fadhiista tiro arday oo sanad walba soo kordhisa oo xafiiska imtixaanaadka oo operation ahaan wasaaradda ka madax banaan uu qiimeeyo balina ardaydu wixii loo dhigay ay soo qabteen iyo kale waxa kale oo wax weyn taray oo tayada weliba gaar ahaan dhulka miyiga aada ugu soo kordhiyey shaqada qaranka intii madaxweyne Muuse Biix Cabdi wuxuu ku hayay lasoo kordhiyey ardayda miyigu aada bay u soo kaceen tayadoodii runtii imtixaanaadka waxay ka galaan kaalimaha koowaad intaasina waa si kooban dee lamawada trikariya wixii aanu ka qabanay tayeynta
سند هي وجود بي سند هي وجود بي ما من وداعك أو هبلدي وجود بي سين مركا سيبلدي صدح هذا وحنا وسارد دوقاردي إيه قو أنقاد الشديدة أي كاردك تو ميتكو سالسن حق يحقيقه وأن صور إنه حقته أونلاين حقه أو إيه إمك حتى يدوكو أكسس أكسس أو يلا كرتان أو حقته أرضيلا معلمين تا قوبها وحبرش هذا أو أرضي كستا student ID أو هاي استو unique student ID educational lifetime keys order وسيتو إلا شام عاد بكو قارو أو أي نو سام حدي إن أنا صرنا دول بس هو صارنا أنو هي نكرنا أرضي ده معي أستابه هي وداعن محيهين أرضي ده drop out عمل له حطور تي أستابه هي وداعن محيهين أو تشوتشي سي تو تري برجيو هرب وحشري أرضي بود شرتي تاسينا أي تشوتشي سي وحكالو ونظام كاسو ونو سام حي مركو أرضي دوكسي كبدلنا يو دوكسي كرو بدلنا يو waxaa dhici jirtay in dugsiga waraaq ka qaato xafiiska degmada la tago xafiiska gobolka la tago hadana xarunta dhexe la yibaado hadana inta in leeg uu gobolkii kala ka baro laakiin imika ka online ka ee nidaamka la sameeyay ee dulka internetku uu ku yaalo online ba laga approve karinaya ardaygu uma baahnaa inuu meel kale tago iskuulku ka tagay ki kale u toos u tagaya ka aan lahayn oo meelaha aan lahayn ba xarunta degmada ay tahay inuu waraaqaha keeno kaasina markuu online ki ka eego ayuu marti abruf kareenaya aan waxaanu dib u eegis ku sameeynay siyaasadaha iyo xeerarka oo qaar kood aanu idin keenin doono dhawaan siyaasada cusub iyo xeerar cusubna ee xeerar cusub ah xeer nidaamiyal badan oo maamulka dugsiga aan maamulka waaxyaha kala duwan na la sameeyay waxa la sameeyay oo kale liisan baa lagu soo rogay macallimiinta ولدي سند كصوص هذا مركو دمادو معلنان ليسن هاي سنة وين أنا سوبل لا وحكت لكين شروط على لوحه راي شرعي وحركه حبرشود وشيء أو آه إنه حال هيرك سرعيه وح إن هيرك وحده جيو إنه ثابر معلم هاي استو إن أنا دبي جلسة دحين سنة ولا صور دافعي إن أنا قبيل حنون ندى لسقاطية نفط لسقاطية كله een oo tahay haddu qabo marka la eri mayay into la daweeyo marka daba lagu soo celiyo liisa ku buu ka xanimaya ilaa uu ka soo bogsado iyo inuu wax dhigi karo inuu akhlaaq fiican leeyahay een inta kala dhawaa la cabir kara laakiin taasa ayaa akhlaaq fiican leeyahay sidee loo cabiraya dood badan baa laga sameeyaa marka guideline baa laga qoray sida aynu sida ay biyeelin halka waxaan doonayaa hal qodob ina yara duul istaago tusaale ahaan markaanu shaqaaleysiinta markaa sameynano ee iskuul aanu shaqaaleysiinno intaas oo iskuul waxaan ku saleynaa iskuuladu siday u kala baahi badan yihiin lama eego gobol degmo laakiin waxa la eegaa liiska iskuulada waxaanu haynaa tirada ardayda tirada fasalada tirada macallimiinta mushaarka qaata dabeetana marka la isu qaybiyo saamiga ardayda ee macalli walba ku soo hagaagaya kuweba ugu culays badan waa ta koowaad ee lagu eego haddii sidaa la sameeyo waxa la eegayaa haddana liisankii miyuu buuxinayaa macallimiin baa jirta markaa tabareeri oo iskuul walba joogta oo muddo badan joogtay sidee bay ku timi waa su'aal kale ilaa markii Soomaaliland dib loo dejinayay maleeshiyaad baa xitaa baa lagu meelin jiro beriga hore dee waxay ahayd xal baa la raadinayay laakiin intii dambe dee waxaa lagu reeyay xalkii waa lagu dashiyay xul sidaa looga dhigayaa deetara sidaa la isu waafajinayaa marka aan waxa dhacaysa mararka qaarkood iskuulada baahida ugu badani haysta inay gobollo gaar ah noqdaan marka hadhow la soo saaro liiska gobolladii kala qeynaya oo odhanaya waxaan lagu sameeyay wax badan kuma lihin laakiin da baahida ku saleysan tahay iyadoo sidaa tahay baanu haddana ilaa weynu ogna xaqiiqadeenna ayaan haddana isku daynaa inaan gobolna aanu ka baqraanin meesha laakiin da baahida lagu saleeyaa waxa keenaysa oo kale marka iskuullo cusub la dhisana gobol aan marka la isu qaabiyo baahidiisu ay ka yartay gobollada kale haddana waxa qasabada iskuullada cusub in loo hayrgareeyo
مرت معلم مرك قارقود تبع ترى واحد نقول قادت سديد بلاد سنة كيو هرس سديد بلاد بين نقول قادتي إن أنا شغالي هي أنا قري لي قام فاين لك الجرم صدق شهر بلا بدلي كل بقى أنا بدل ومر با مرك مرايات كارن نقول إيجابا أيضا سهل كوي وحلق بدلو حتاني رحلو ليس كي معلم كان قادن يا وين شرودي ليس كبوحيو oo tabeetana macallinkii tambareeriga ahaa ee meesha joogay aanu furuudi buuxinay maxay yeliya wax raac waxaan beel kale ka raadinaya mid furuudaha buuxiyo ila wajeedada koowaad shaqaaleysiin ma yahayna in ardayda wax loo dhigay tabeetana barar badan qeyla ka yeedha waa lay dhaafiyay 7 sano joogay kana asal ay ugu sameeyay aan barbarka qaar kood commission uu gudbinayna war xaysiyo intaas ay iskuul baan macallimiin doonaa mid bay taasay shuruudahaana waan doonaa deedka qaabilsane marka runtii marka sharciga la fulinayna wax fudud baa marka qof dantiisa ka hor yimaado qayla yeelis inta aan hadii aan halka ku dhaafo waxaan uga faa'iideysanayaa fursadan in ay nala ogaadaan golaha wakiiladu horta in caqabadaha ino hortaageen ay tahay in aynu ku dhigeen si wada shir uga shaqeynay maxay iyadoo aan la siyaasadey oo aan la gobolayn oo aan la qofayn waxa ka mid ah inay 7 isku dayno 700 meelood wasaaradda waxbarashadu 4 sanadood la soo dhaafay intay iskuul ay dhistay 3 meelood iskuuladeena marka loo qaybiyo meel baa la dhisay 4 sanad la soo dhaafay la soo kulmay laakiin weli hadana wada dheer bay naga horeysaa 700 oo meelood markaanay oo ama dhaqata beerale han noqdo ama tuulaha noqdee markaanay iskuul lahayn deynagayna sugayaan marka la yiraahdo dadkeena 145 baa waxba akhri karin cidii sugaya waa inaga tababarka macallimiinta oo iyagana in badan la tababaray laakiin weli qayb aan tababarnayn daa ay jirto reer guuraageena oo baahan in dhagaaray lagu eego waxa ka mid ah hadii aan reer guuraageena miisaaniyadda gudiga miisaaniyadda wasiiradu way bilowday in dib u eegis lagu sameeyo sanadkii horena waa laga dooday kan waxa rajaynayaa inay hirgasho in dhulka miyiga oo kale waxa loo qoray gunno miyiga laakiin weli waynu ognahay gunnadaas ma fila meelaha xeebaha oo kale waxaan u baahanahay in gunno xeebeed maartay loo qoro waxa kaloo iyaduna runtii aanu qorsho u dejisanay laakiin dee u baahan in lagu garab galo shaqaalaha tabreeriga ah sidii dee looga dhigi lahaa shaqaale joogta qorshaha marka waxa noogu jirta miisaaniyadana horta waxa ahayd ba sanadkii hore markii koowaad ee miisaaniyadeena aynu dugsiga ka dhisano 26 iskuul iyo la dhowr library sanadkana 37 baa ku jira iyo 7 library inkastoo lacagta miisaaniyadda markii aan eegay iyo qiimeynta la isu qaybiyay ay u baahan tahay in halkaas dib u eegis in dib u eegis lagu sameeyo oo dib u eegistaana dhinacyada ay qusayso de ay tahay in la wadaago waxa kale oo kamid ah inaynu ka wada shaqeyno sidii ay dhaqaalaheena iyo sidaynu u soo waafajinayna baahida waxa kale oo ka mid ah oo aanu sameynay shaqaalaha in lagu baygareeyo oo mushaarkooda lagu bixiyo electronic oo ay bankiga ka soo sameystaan oo la diiw account oo la diiwaangeliyo si loo hubiyo dadka shaqeeya oo quri inay mushaar naga qaataan oo haddii ay jiraan cid caashaqeyna ay beesha ka baxaan qofka goobta madaxda ka ahbaa soo qoraya liiska ay shaqeeya waa intaa diiwaangelin baa loo sameynayaa hay'addii shaqaaluhu hore markaa imika waxay ku kordhisay inay wasaaradda hore saa ku sameyso dabeetana waxaa imika noo higalay gobollada Maroodi Sheekh iyo Sool iyo Xarunta waxaana dhowaan la bilaabayaa gobollada kale oo waxaa nagala shaqeynaya kaliya maahe banka dhexe iyo hay'addii shaqaalaha oo mid walba shaqada qayb u leeyahay intaas ayaan ku soo koobayaa waxbarashada in dee warbixin laga bixiyaa way ka ballaarantay intaa laakiin dee waqtiga awgii intaasaan ku soo koobayaa aad iyo aad baa u mahadsantiin.